salaam ulahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wabarakatu wacan o wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janalkeena qodobada ugu waaweyn ee wararkeenaan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a xiisada baydhabo oo wiji cusub yeelatay aadan madoobe iyo mursal oo isku dhinac noqday lana saftay dammu jadiid xilli ay kasoo horjeedaan in meesha uu sii joogo cabdicasiis lafta gareen madaxweyne iyo saddex ra-iisul wasaare hore oo war culus ka soo saaray xaaladda adag ee baydhabo ka jirta iyo xiisadda dagaal ee weli lasoo warinayo madaxweyne lafta gareen afka ayuu furtay dagaalkii ka dhacay baydhabona waxa uu ku micneeyey arrin la yaab leh oo dadka intooda badan siyaabo kala duwan ay u hadal hayaan musharaxii degnaa gurigii la weeraray ayaa shaaca ka qaaday xog badan oo dadka intooda badan aysan ka warqabin sidoo kalena waxaan eegi doonaa lixdan iyo toddobo ka tirsan al-shabaab ayaa waxaa lagu dilay qeybo ka mida shabeellaha dhexe iyadoo al-shabaabka ku sugan gobolka shabeelaha dhexe iminka ay baxsad u yihiin dhinaca galmudug muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biirko mannaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aan ku leenahay qeyb ka noqo markasta ay meel kasto aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato u ahaa sabti taariikhdu ay ku beegan tahay afariy labaatanka bisha diseembar sannadka labada kun iyo labayo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena xaaladda magaalada baydhabo ayaa weli aad u cakiran xiisad dagaal ayaa laga soo sheegayaa halkaasi kadib markii halkaasi shalay ay isku fara saareen ciidamo kala taabacsan madaxweynaha muduxuleedkiisu dhammaaday ee maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagaren iyo musharaxiinta qaar ee ka soo jeeda maamulkaas ee doonaya in isbeddel uu dhaco waxaana shalay la weeraray guri uu degnaa wasiirkii maaliyadii hore ee dowladdii hore ee soomaaliya farketi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya haddaba farketi ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu faah-faahin dheeraada uga bixiyey dagaalkii lagu qaaday gurigiisa iyo ujeedada laga lahaa maxamed aaden farketi oo ah musharax shalay la weeraray gurigiisa uo ku yaalla magaalada baydhaba ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay qorshihii laga lahaa weerarka gurigiisa farkeeti oo la hadlay v o e da ayaa sheegay in guriga la weeraray uu ahaa mid loo diyaariyey inuu isagu dego marka lagu heshiiyo goorta ay dhacayso doorashada madaxtinimada koonfur galbeed sidoo kale wuxuu sheegay in ciidankii taabacsanaa isaga ee gurigaas <muchos> lagu weeraray ay markii dambe isaga carareen goobta islamarkaana ay guriga gudaha u galeen ciidanka koonfur galbeed isagoo ku eedeeyey inay alaabtii guriga taalay ay billaqaysteen maxamed aadan farkeeti oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dad dhaawac ah oo ciidankaas ay ugu tageen guriga la jir dilay oo horey ay usii qaateen ciidanka koonfur galbeed ee gurigiisa soo weeraray guriga la weeraray waxaan u diyaarsaday ololaha doorashada waxaana soo weeraray ciidan ka socda koonfur galbeed oo ay wehliyaan ciidan iyo saraakiil kale oo ka socda militariga booliska federaalka iyo nisa hubaadu culus ayaa lagu soo weeraray gurigeyga ayuu yidhi sidoo kale wuxuu sheegay in guriga aysan waxba u oolin oo dad shacab ah ay degnaayeen balse uu ahaa keliya guri loo qorsheeyey in uu ka bilowdo ololaha doorashada marka la kala caddeeyo goorta ay dhacayso doorashada maalmahan maamulka lafta gareen waa hadal hayay in gurigaas ay soo weerari doonaan baraha bulshada waxaad ku aragteen taliyaha booliiska gobolka baay oo dhahaya sidii cabdiraxmaan cabdishakuur ayaan u weeraraynaa oo waxaa jooga gurigaas kabaha ayaan ku aasaynaa marka fikirkaas ayay ka dhabeeyeen ayuu yiri maxamed farkeeti ayaa sheegay in gurigan uusan lahayn balse uu sii ijaartay maadaama la gaaray waqtigii doorashada koonfur galbeed afar sano wax caqli ah kama shaqayn lafta gareen wuxuu dhibsaday in la dhaho musharax ayaan ahay intaas in lagu dhiirado ayaa la noqotay wax uusan qaadan karin ayuu hadalkiisa kusii daray haddaba marka la fiiriyo cabdicasiis laftagareen culaysyada uu wajahayo waa ay tira badan yihiin guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo nabad iyo nolol ka mid ah ayaa iminka kusoo jeestay cabdicasiis lafta gareen sir badan oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay baydhabana bannaanka soo dhigay mursal ayaa ugu horea cambaareeyey wixii ka dhacay baydhaba wuxuuna sheegay in xalka keliya ee lagu kala badbaadi karo uu yahay in madaxweyne cabdicasiis lafta gareen uu ogolaado doorashada maxamed mursal ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in maamulka lafta gareen uu weeraro guriga wasiirkii hore ee maaliyadda soomaaliya farketi oo hadda ah musharax u taagan hogaaminta koonfur galbeed soomaaliya waxaa nasiib darro ah in magaalada baydhaba ay ku waabaraysato dagaal halkaasi oo madaxweyne lafta gareen oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday uu amar ku bixiyey in la weeraro guriga wasiirkii hore ee maaliyadda farketi waxaan cambaaraynayaa xalna kuma jiro xoog laakiin xalka waxa uu ku jiraa doorasho u yiri iyadoo ay muuqato in uu la saftay dhinaca damu jadiid oo iyagu doonaya in cabdicasiis lafta gareen meesha la dhaafiyo dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk soomaaliya aadan madoobe ayaa isaguna afka furtay islamarkaana aad u dhaleeceeyey wixii ka dhacay magaalada baydhaba oo uu tilmaamay inay tahay wax aan la qaadan karin oo ceeb ku ah siyaasadda maamulka koonfur galbeed ceeqaangaarkaah wuxuuna tilmaamay in xilligan uu arkayo in dhibaatadaas ay wadaan dad gaar ah oo loo baahan yahay in layska qabto inta aysan dhibaato intaas ka culus u geysan dadweynaha ku nool koonfur galbeed soomaaliya war ka soo baxay sheekh aadan madoobe ayaa waxa uu ka codsaday in dagaalka si sharuudla'aana loo joojiyo joo joo. islamarkaana dhinacyada dagaalamaya ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan wax walbaana ay halkaasi ku dhammaystaan madaxweyne hore iyo saddex rayisal wasaare oo hore ayaa arrintan sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka soo hoggaamisay ayaa qoraal wadajir ah waxay ka soo saareen xaalada adag ee ka taagan koonfur galbeed qoraalka wadajirka ah oo ay soo saareen madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ra-iisul wasaarihii hore cumar cabdirashiid cabdiweli maxamed cali gaas iyo xasan cali kheyre ayay walaac uga muujiyeen dagaaladii ka dhacay baydhaba madaxdan hore ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dalka ay ka dhacaan xilligan dagaalo aan ahayn kuwa lagula jiro ururka al-shabaab waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada isku haya siyaasada koonfur galbeed in wada hadal wax walba ay ku dhammaystaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulka in ay wadahadal iyo xalka fursad siiyaan kuna qancaan in xalka uu yahay in koonfur galbeed laga hirgeliyo doorasho la ysla ogol yahay sidoo kale waxaan dowlada federaalk ka rajeenaynaa inay qaadato kaalinteeda doorashada labada heer oo xilligan ay ku tilmaameen in muhiimad gaara ay leedahay haddaba madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isagoo aad uga hadlay dhacdadan dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada baydhaba xasan sheekh maxamuud ayaa marka hore waxa uu aad uga xumaaday wixii ka dhacay magaalada baydhaba isagoo khudbad ka jeediyey masaajidka shuhada ee ku yaala madaxtooyada soomaaliya salaaddii jimcaha kadib wuxuu <OR> sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada dbaydhaba inuu yahay xilligan mid laga naxo oo laga murugoodo madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhinacyada iyo colaada udhexeyso in qoriga ay dhigaan isuguna tagaan gogul nobadeed oo fidsan si ay uga wada hadlaan khilaafka siyaasadeed iyo wixii aragti kala duwanaansho ah ee jira walaalaha reer baydhaba waxaan leeyahay colaad idinkuma cusba horaad usoo aragteen mid aad idinka e isu geysateen iyo mid kor idinkaga e timid intaba waad soo aragteen qorayga dhulka dhiga oo gogasha isugu go imaada is warsada oo ninkii aan idin anfacayn raali ahaa an u dhaha kan idiin anfacaya haysta haddii uu joogo iyo haddii uu maqan yahay keensada dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda guule ka gaareen howlgalladii ka socday hirshabeelle wuxuuna sheegay in dhammaan la xoreeyey degmooyinka gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada galmudug ay kaga sugan yihiin ururka al-shabaab laga bilaabayo howlgallada lagu cirigtirayo kooxdaas wuxuuna sidoo kale sheegay in deegaanada koonfur galbeed la geeyey ciidamo dheeraada kuwaasi oo howlgalka qeyb ka noqon doona dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed ee mudaxileedkiisu dhammaaday cabdicasiis xasan maxamed laftegareen ayaa isaguna afka furtay weji cusubna u yeelay dagaalka cabdicasiis laftegareen ayaa tacsi u diray ehlada dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay baydhaba wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay in dagaal ka dhaco magaalada baydhaba uuna sababo khasaaro nafeed wuxuu sheegay madaxweyne lafta garen <imitation> in ay baarayaan waxa sababay dagaalkii ka dhacay baydhaba ayna la xisaabtamayaan cidii ka dambeysay waxaana uu ku baaqay in laga shaqeeyo xasiloonida si loo ilaaliyo in dhiigga shacabka si fudud uu ku daato lafta garen ayaa sheegay in muddo bil ka badan ay ka shaqeynayeen inaysan <imitation> dhicin wixii maanta dhacay oo kale wuxuuna xusay in uu ka xun yahay in ciidamada qaranka iyaga oo iska soo horjeeda xabado ay isku ridayaan madaxweyne lafta gareen ayaa ku baaqay in wadajir looga shaqeeyo nabadda waxaana uu cadeeyey cid kasta oo siyaasad ama cabasho ka qabta inay u fidsan tahay gogol nabadeed oo ay ku sheegan karaan waxa uu mar kale ugu baaqay odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada koonfur galbeed inay si wadajira uga shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida koonfur galbeed wuxuuna sheegay in maanta aan la joogin xilligii siyaasad lagu dagaalami lahaaafae ayaa u muuqda in uu ku sii kalsoon yahay in muddo sanada xafiiska uu sii fadhiyo arintan oo si weyn ay uga xun yihiin guud ahaanba dadka siyaasada ka shaqeeya ee ka soo jeeda koonfur galbeed soomaaliya guud ahaan waa nagay intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo